السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته دمان دتوينو كسودوادة تلفشن كعالميغا SBTV استوديا كيالة دالكان مريكان كا واحي ليدي انا واربعماها عالم كا كشال قوين ايال الديري انا سينس قد بيين اما بحاوذ سينس مرسياني واربعماها تدواد كان اي شيد توسين لسوسيوية انوغو مقتار امريكا ايو مديني براي واركا انا تدواد كان سينك ترقلني ايام ميكمت اي دتوينو مودان عثمان حسين فيروز وزيركا دلنيرادا يو عياره مودان عبد النور علي آدم وزيركا قناعسيقا يو ورشده دكتور مرسل محمد خليف وزيركا عافيماتك مايكل شاندل نكسوبيا وزارة الدولة قبلتك جوبالان وإجيدوها يعني هذا وإجيد أي شيء وسيم شو كدي وسيم حنق عليه وين ميو وين كل فريسي أنا جا يا أي مص هذا يدو مسخل سو عدي أسمين قرلة ناس قبصرة أسقبصرة ناس قرب قصارتي مركان ما بنها يا مركان ده هنا وأول بحي مال بن وقتنا ويني ومال أوشت أسجستي ساق سبحان بالغ سخاري awoy somali bantu oo ku sugantay kaamka qaxootiyada johar ayaa haween saq dhahe ee la kabasadii kaamkaas ay too aydoona kaabati in la qufsadii saddex nimood oo dalkaas ay too somaliya kontare sideedad ee la qawday magaalada johar dalkaas ee somaliya yaasha oo ka tabaleysan yahay magaalada Kismaayo ee dalkaasi Soomaaliya ayaa jaaliyada Mobleem United Community ka dhaqanta ee dalkan Mareykanka ayaa deersidii raashiin oo gurmad ah dadkaasi too ku nool magaalada Kismaayo ee dalkaasi too Soomaaliya Alfad wax barasho shahaado gudbisiin iyo ka dhigay xiriyasha qaxootiga dhadhaab dalkaasi Kenya magaalada muqdisho hadii aniga in gudubno daawadiyala raisul wasaaraha dalkaasi Soomaaliya mudane Hassan Cali Qeyre ayaa furay shirka madatashiga ee dalkaasi too Soomaaliya dal warkaas iyo war lamid ayaa siin hayna balse qadar yar wax yeesina How do you watch SBTV? It's easy. You go to YouTube and you type up Somalia Bantu TV and then you subscribe. Thank you. You're welcome. Hayasinta SBTV. Waa hay daawadayaal qadar kaasayto adeega bulshada hadii aanay higanka si gudubno may gudugalaane barnaamijka SBTV todowaad walba seeninka barnaamijtan barnaamijka SBTV todowaad kaana saqaadaan ayaa may kamid ay daawadayaal sidan la socotaan een Soomaaliya waa wadanka Soomaaliya oo dadko dhan ka dhahay waay hadaba sidan la socotaan jilaa iyo jareerbo een maalanta July ee maylanka se fastage ata ee 2 Luulyo oo markaas ay too maalanta xurlumada ee dalkaas ay too Soomaaliya qaadatay waaye hadaba sidoo la socotaan xafladahaas ay too ayaa la galiyay een dunida caalamka dadka Soomaalida meel walba ka degan yaan een markii la kareeyay wadalkaas ay too Soomaaliya een may aragaase dadka een masuulinta Soomaali bantuuda inta badan ayaa inta badan ba ingiliyayn maalinta 2 Luulyo hadaba arimahaas ay too een dadka ka qayb qaadaw barnaamijka SBTV todowaad walba falanqeeyaw ayaa ka sii dhiibay mayna ka deysan doonta wararkeena ka dambeeya balse intaas ay may ku soo dhawaane wararka caalamka oo aan akhri doonin wariye mudka
maatanta mukhtaar america wararka ayna caalamka todobaadkan ay tuunisiinka talagalnimay ka mid ah fuad abdiraxmaan iyo ku guulaysatay duq magaalada ee tunis ee dalkaas ee tunisia waa markii uu horeeyay qof dumar ah ee hadda haadarkan ay tahay kanagadaas gadoomiye deegan oo ah magaalo oo inta badan ku nool yaan dad muslimiin ah ee deeras malaayiin ruux dalkaas ee tahay tunisia iyo may ka mid ah wadamada ee boqolkiiba boqol ee muslimiinta aan ka tirada badan ee dunida caalamka hase yaate caasimada ee magaasho la dhaho tunis ee dalkaas ee tahay tunisia iyo hadda haadarkan ee tahay fuad abdiraxmaan hadda haadarkan ee tahay ee landoorada in ay ka nagato gudoomiyaha magaaladaas ee tahay oo ee tahay caasimada ee dalkaas ee tahay tunisia arantan ee tahay ee xisbiga talada haya ee dalkaas ee tahay tunisia iyo ADA sheegan in aan dhawaayeen guushii ay ka deertay doorashada ee dhawaan ee hadda haadarkan la ku dooraday fuad abdiraxmaan oo ee tahay qof dumar ah ee waana nagada doonta qofkii uu ku horeeyay weli shabo ee duq magaalo ka nagadaas ee dalkaas ee tahay tunisia dad tiradiyo deeras tumun ruux iyo in ka badan iyo aan dhamaatay ee kuleelaha ee baryahan badareeran ee waqooyiga ee dalkan ee tahay america dadkan ee tahay tiradiyo koran dhaafas tumun ruux iyo la sheegay in aan dhamaadan kaliya nahabada oo ADA oo kuleelo kuleelkaas ee tahay iyo sabab in maqaskiiba ka hirmo dadkan ee tahay tirada badan hadda haadarkan ee tahay in ka geeriyoodi kuleelka dartis ee dalkaas ee tahay ee canada warbaahinta ee dalka canada iyo sheegtay in dadkaas ee tahay hadda haadarkan ee tahay in geeriyoodan kuleelaha ee baryahan bay ADA aan daranya ee ka dhiyooyan mareekanka iyo canada madaxweynaha dalka jabuuti ismaaciil umar geele iyo xaraga aan ka jari xaflad la ka qabadii ee magaalada jabuuti ee dalkaas ee tahay ee jabuuti xafladaas ee tahay ee xarag jarka iyo kamad ahaayti in jabuuti hadda haadarkan ee tahay ee dardargeliyada waan ku guuleysatay in ay dhisto aaka caaganya canshuuraha ama iskaleetay xarun oo hadda haadarkan ee tahay la damacsan in la ka dhigo mid ganacsatada waaweyn iyo alaabtiyo iska dejisid karaan oo waana wal canshuur ee laanka qaada karaadayna takadaas ee tahay ee xarumahaas ee tahay ee ka caaganyan canshuuraha iyo hadda haadarkan ee tahay nagadaas tii aan ka ballaarnaayta ama ka weynaayta hadda haadarkan la ka dhisaa geeskaas ee tahay afrika aagaan ee tahay ka caaganya canshuuraha ee la ka dhisi magaaladaas ee tahay jabuuti dalka jabuuti iyo hadda haadarkan ee tahay la sheegay in dad badan oo ganacsato ADA aan weynaan ka faa'iideysada doonyan taasoo hadda haadarkan ee tahay ganacsasho inta badan iyo soo dhoofsadooyan alaabtiyo soo dejisadooyan takada caalamiga ee dubai taas iyo hadda haadarkan ee tahay ila mid nagada doonta takadan la ka dhisa doonya jabuuti oo hadda haadarkan ee tahay xarag jarshasa ka qayb galan madax badan ee ka tirsan yaan geeskaas ee tahay afrika madaxdii xafladan ka qayb galan ee ay ka mid ahay madaxweynaha soomaaliya maxamed cabdullaahi farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha dalkaas ee tahay ethiopia ee master abi axmed iyo ay kaloo ka qayb galay madaxweynaha ruwanda ee bill kagame oo ay haddana gudoomiyaha ururka midoogaas ee tahay afrika dhammaantiina may sheegana in ay ADA aan ka faraxsan yaan zoonahan ee tahay ee ka caaganya canshuuraha ee qof alla qofkii ganacsato ballaaran oo weyn ayaana se ka degsad karaan alaabtiyo si canshuur la-aan ee canshuur tandhaaf lan ku suubiyo dowladda china iyo mashruucan ee tahay ee dardargeliyadii ama hirgeliyadii ee ka dhisi doonta hadda haadarkan ee tahay mashruucan ee tahay ee lanka talagali in oo warshado ADA aan weynyaan la ka suubi doonya aagaas ee tahay taasoo warshadahaas ee tahay hadday wax soo saarka ku suubi jiraayeen dalka china gudaashee kadibna lanso dhoofi jiraay ee geeskaas ee tahay afrika iyo wadamadaas ee tahay carabta meeshii hadday lanka dajisad jay alaabta ee aaga canshuuraha ka caaganya ee dubai iyo hadda haadarkan ee tahay lanso wareeji doonyo iyo sheegan maciishada ama dadkii ganacsatada waaweynaysan wareejisid doonyo ama san wareejisid karanba alaabtiyo ee dalkaas ee tahay jabuuti maadaama hadda haadarkan ee tahay unkata meeshii un ku dhow iyo saka degsad karan waana ka dhoofisid karan alaabtiyo ee ganacsashon un ku horumari karan gaar ahaan dalalkaas ee tahay ee geeska afrika mashruucan ee tahay iyo lase sheegay in badanba ka faa'iideysada doonta ee dalkaas ee tahay ee ethiopia maadaama ata ethiopia alaabtiya inta badan isa ka degsadooyda dalkaas ee tahay jabuuti ethiopiana may ka mid ata wadamada geeska africa aan qawaayna bad iyo takad oo alaab isa ka degsadaasa taas iyo mashruucaan ee tahay nagadaas mid oo fursad oo siyaasa ganacsatada waaweyn ee dalkaas ee tahay ethiopia madaxweyne farmaajo iyo xarag jarkaas ee tahay ee xaflada aagan ee canshuuraha ka caaganya lagu suubiyay ka qayb gali mayna ADA san ku dhawaayay mashruucaan ee tahay iyo
iyo ganacsigan horumarka leh ee hadda haadirkan ka tallaabsatay dawladda Azeite ee Jabuuti. Ururka Al-Shabaab iyo Maleeshiya Beeleed ayaa iska farsaareen gobolka Azeite ee mudug ee gobolada dhexe ka mid ah. Maleeshiya Beeleed ka Azeite iyo ururka Al-Shabaab ayaa la sheegay inay iska dileen 15 ruux, in ka badanna iska dhaawaceen. Dadka deegaanka ayaa la sheegay inay adkaysato waayeen canshuurta tandhaafka ee Al-Shabaab si ku rugti. Kadibna may sheegana dadweynaha ee dagaalka Azeite ay la galeen Al-Shabaab ayaa sheegay in iyo arantaaneetay ee dagaaladaaneetay haadirkaaneetay ka qasabi inay ka mid nagadan ama ka qayb qaadan. Kadib markii Al-Shabaab ay ka amartay in dhalinyaro iisan gudbiyan ama saxareeyan oo ka garab dagaalamayaan kooxdaaseetay ee Al-Shabaab, taaseetay iyo ka biidiidan mayna sheegana dadka deegaanka hadday binayo dhib ka qabaayeen canshuurta tandhaafka ee hab jeerba laka qaado oo walna laanka qabadoyno, oo kadibna hadda haadirkan la kacodsaday in dhalinyaro iisa aruuriyan iyo sheenan oo ka garab dagaalamaan kooxdaaseetay Al-Shabaab. Maleeshiya Beeleedkaaneetay iyo kooxda Al-Shabaab ee gobolada dhexe ee mudug hadda haadirkaaneetay ka dareera dagaalka Azeitey iyo gaar ahaanba ka dhii deegaanka Azeitey caad tuulada Xarar Dheere, labada dhinacba khasaare eedeed ambalaaranta ee dhimasho iyo dhaawac iyo shalshal dheeri si la sheegay. Dagaalkaaneetay iyo hadda haadirkaaneetay dareera markii maalintii saddexaad aan iraahda ilaa haddan ma jirto waawaan ah ama dhexdhexaadin ee la shaldhigi kooxaha Azeitey ee Al-Shabaab iyo kooxaha Azeitey ee Maleeshiya Beeleed. Al-Shabaab ayaa weerar kale ka qaaday caasimadda Muqdisho ee dalka Azeitey Soomaaliya, gaar ahaanba xarunta ee wasaaradda arrimaha dibadda iyo amniga ee dhismaha Oto Oto. Weerarka Azeitey ayaa ka dhimatay 15 ruux, 20 kalena ka dhaawacmay. Labadan bilood ee la sadhaafiyey caasimadda magaalada Muqdisho eedeed aan deganayd, dadkana mayba hilmaameen weeraradii Al-Shabaab sidaan oo kale aan ka qaada jiraaytii ee magaalada Muqdisho, balse hadda tan iyo nagatay mid la yaab leh oo weliban agta Al-Shabaab in ay weerar culus ay ka qaada karto goob kasto ka mid ee dalka Azeitey Soomaaliya. Weerarkaaneetay oo cusub ee toddobaadkan gudaashay Al-Shabaab ka sheegatay in ay ka qaaday caasimadda magaalada Muqdisho iyasa gabagabeeyaan ciidamada amniga kadib markii iyo rasaas ay la dhiyeen kooxahii Al-Shabaab ee weerarkaaseetay ka qaadan dhismaha Oto Oto, dhammaantiina ka dileen kooxahii Al-Shabaab ee weerarkaas ka qaadi dhismooyinkaaseetay ee Oto Oto ee wasaaradaha ka mid ah. Intii howlgalkaaseetay ee ciidamada amniga iyo wadaayan iyo israsaaseyntaaseetay ka dhammatay dad badan oo shacab ah oo ka mid ah 5 dumar iyo dad kale oo rayid ah ee ka shaqeysadaayeen wasaaradaha iyo kuwii kale ee ka dhowaayeen meelahaaseetay xilligii israsaaseynta ay dhexmaraayti ciidamada amniga iyo kooxdaasi Al-Shabaab ee ka qaadi weerarkaaseetay culus wasaaradahaaseetay ee dhismaha Oto Oto. Isla Al-Shabaab iyo weli ka dhex jirnaa ciidamada Al-Shabaab iyo weerar kale ka qaadan ciidamada Jubbaland iyo ciidamada kale ee dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaanba kuwa jubbooyinka deegaanka Sanguuni, iyo la sheegay in markii saddexaad hadda haadirkaaneetay weerar gaadmo ah Al-Shabaab ka qaadi ciidamada dowladda ka tirsan yihiin. Mayna hadda haadirkan wararkan ninka sadeerada toddobaadkan gudaashay tir ahaan markii la iska celceliyo ilaa iyo 5 askari dowladda Soomaaliya ka tirsan inay ka dileen weerarkaaseetay kuwa kalena ka dhaawacmeen. Laakiin dowladda Soomaaliya ciidamada ka tirsan iyo iyona dhansho may sheegadeena ina guulo oo waaweyn iyo ka deeran weerarkii Al-Shabaab ka qaadi oo wana ka jabiyeen weerarkii iyo damacsanaayeen inay kala wareeyaan saldhigyada iyo hubkii iyo haysadaayeen. Hase ahaatee ilaa hadda warar madax banaan oo arrimahaas xaqiijiyo ma lahaayo, taaseetay iyo eedeed aan adagta ina xug rasmi ah la ka helo dhanka Al-Shabaab halihii ruux ee la ka dilay iyo halihii ruux ee la ka dhaawacay weeraradaaseetay iyo dhexmari ciidamada Jubbaland iyo ciidamada dowladda Soomaaliya isgarabsadooyaan oo dhexmari ciidamada Azeitey ee Al-Shabaab gobolada Azeitey Jubbooyinka, gaar ahaanba deegaanka Azeitey ee Sanguuni, deegaanka Araare iyo Sanguuni, iyo in badanba kooxda Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda iska farsaaro tartanka ciyaaraha ee kubadda cagta ee baloonta lugta ee ka dareerta dalka Azeitey ee Ruushka ee World Cupka, iyo hadda haadirkaaneetay toddobaadkan la sheegay inaa ka sabbaheen kooxda England ee Ingiriiska iyo kooxda Faransiiska markii uu ku horeeyay hadda haadirkan maysan gudubeena gruubkii 4-aad oo seeda doonyo semi-finalka la filooyo in wadamo hor leh hadda haadirkan ku guuleysadaan koobka ee adduunka ee World Cupka lankasow ee gaar ahaanba kan hadda haadirkan ka dareera ee dalka Azeitey ee Ruushka. Ingiriiska iyo hadda haadirkan aytaysan gudubi gruubkii 4-aad muddo hadda la korooga 28 sano. Ingiriiska positionkan ama booskan hadda kooyi iyo anka dambuweyti sanadka markii ahaa 1990-kii. Dhanka kalena Faransiiska iyo hadda haadirkan markii uu ku horeeyay san gudubi
gurubyada afaraad mana la filayna kadib markii uu ku guuleystay wadankaasaytay Uruguay Ingiriiskana uu sunumay lama iyo ever diray dalkaasaytay Sweden labadaas dal ee ka tirsan yaan midowgaasaytay Europe iyo hadda hadarkaanaytay shugooyan kooxaha kale ee sa guuleysada doonyan taasoo kadibna la ogaada doonya labada wadan oo onka dambuyta oo tartama doonyan World Cup ka hadda hadarkaan ka dareere dalkaasaytay Ruushka warka ayna caalamka todobaadkan ay tahay in ka talgalnaa inta si ka agi anoo wariye mudka SBTV Barlington Vermont taas ma yahay wariye mudka oo in akhriyay wararka caalamka intaasna ma in kala socdo intana telefishanka caalamiga SBTV studio dhehe markaas ay tuu ku ee dalkan Mareykanka warkana wali baysiin soo stoosin la soo ciyo aniga oo kala ah Muqtar America iyo Madina Ibrahim way hay ana may gudagalane in magaalada Kismaayo magaalada Kismaayo ayaa la sheegay in kala shandeen dawlad goboleedka aan dhahay madaxweynaha dawlad goboleedka Jubaland in asay ka soo bay wasaaradda oo ku hulglaas dawlad goboleedka Jubaland hadaba warbixintan iyadoo faahfaahinta ay nihaay wariye Yusuf Dabyanbe madaxweynaha dawlad goboleedka Jubaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madow ayaa iska shaandheen ka sameeyay golaha wasiirada kadib markii uu sii la taladii madaxweynaha ku xigeenada dawlad goboleedka Jubaland iyo dardargelinta markaasi lambaahanya in la ka sameeyo howlaha horumarka dawlad goboleedka Jubaland madaxweynaha dawlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubaland ayaa may iska shaandheey xubno wasiiro ka kooban kuwaas oo dheereen ilaa 12 wasiir kadib falanqayn iyo iskanaqnaqad badan ayaa warqada madaxtooyada ku soo batay ay akhriyay saxaafadda madaxweynuhu ku hoggaanka koowaad dawlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubaland Mudane Maxamuud Said Aadan sangni ahaay warye wajooda isku shaandeen iyo magacaabis xubno golaha wasiirada madaxweynuhu markuu arkay dastuurka dawlad goboleedka Jubaland cutubkiisa afaraad qodobka 72 farqada saddexaad ee ku aadan awoodda madaxweynaha ee magacaabista golaha fulinta dawlad goboleedka Jubaland markuu arkay baahida degdegga ah ee loo qabo dardargelinta howlaha fulinta dawlad goboleedka Jubaland markuu la tashaday madaxweyne ku xigeenada dawlad goboleedka Jubaland madaxweynaha dawlad goboleedka Jubaland mudane Axmed Maxamed Islaam wuxuu isku bedelayaa kuna magacaabaya xubno ka mid ah golaha wasiirada Jubaland. Mudane Maxamed Yuusuf Cumar, wasiirka garsoorka cadaaladda iyo arrimaha diinta. Mudane Aadan Ibrahim Ow Xirsi, wasiirka qorsheynta iyo iskaashiga caalamiga. Injineer Ismaaciil Axmed Gars, wasiirka howlaha guud iyo guriyeynta. Mudane Cismaan Xuseen Fayruus, wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha. Mudane Cabdinuur Cali Aadan, wasiirka ganacsiga iyo warshadaha. Dr. Mursal Maxamed Khaliif, wasiirka caafimaadka. Injineer Cabdi Xuseen Maxamed, wasiirka warfaafinta tiknoolajiyadda iyo isgaarsiinta. Mudane Caydiid Suleymaan Xaash, wasiirka deegaanka iyo dalxiiska. Mudane Cumar Maxamed Cabdi, wasiirka dastuurka iyo arrimaha federaalka. Mudane Maxamed Xasan Maxamed, wasiirka xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa. Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud, wasiirka macdanta tamarta iyo biyaha. Waxaa jiri doona qayb kale oo xubnaha golaha wasiirada, wasiir duuliyaal iyo wasiir ku-xigeenno oo ayagana soo socdo. Dekretadani waxay dhaqan gelisaa markuu saxiixa madaxweynaha, wuuna saxiixay. Wariye Yuusuf Dabyanbe, telefishinka caalamiga SBTV, magaalada Kismaayo. Jaaliyadda reer Mobleng oo ku nool ee dalka Mareykanka iyo deeq cunto siiyeen dad tabaaleysan ku nool magaalada Kismaayo. Warkaasna aynin haya wariyaheena Yuusuf Dabyanbe.
barakacyaalka ka dhaqan gudaha magaalada Kismaayo, gaar ahaan xaafadda Dalxiiska iyo deeq raashin lagu diirsii. Deeqdaas raashin oo ku kooban ayti bariis, saliid iyo sonkor ayaa isu diirsiiyey Mobilian United Community Organization oo fadhiyay waddanka Mareykanka. Mobilian United Community Organization ayaa mar walba saan caawiyaasa dadka ka tawaalaysan gudaha magaalada Kismaayo, kuwa oo jo weliba aadka danyaryan iyagoo haystayn mararka qaar jo waliyo amingi ka bari lahaayeen. Sideedan goobtanba Ramadaanka la soo dhaafay iyo taageero buuxdan sameen shacabka ka dhaqan gudaha magaalada Kismaayo iyagoo soo diirsiyeen deeq raashin oo afraad ah, iyo sidoo kale maalmaha ka dambeeyay arday dugsiyeey walka baradaan gudaha magaalada Kismaayo soo caawiyeen Mobilian United Community Organization iyo maanta dadna sidoo kale soo caawiyeen dad danyar ah oo ka dhaqan xaafadda Dalxiiska, kuwaas oo kusoo barakeen deegaanada gosha. Qaar ka mid ah mas-uuliyiinta meel ku sugnaayeen oo wakiil ahaayeen Mobilian United Community Organization iyo bulshadii markaasi la soo diirsay deeqda raashinka iyo goobta ku warameen mayna sheegana. kulay deeqtiina sigaarti walaalayn siin ducaayaan waana kasiin fadhiyan dao ku birkaase deeqtan deeqkala kasii muhiimsinta walaalihiin way waa kuwa barka a waaye injeedan isagun aragaasan life aan aragaasan dhammaantiin waa idin salaamayaa madaxda ugu sareysa ee Mobilian United Community Organization. Anigu waa wakiilka Mobilian United. Maanta ayaa deeq raashin soo gaarsiinay shacabka ku dhaqan xaryaha kala duwan ee magaalada Kismaayo, gaar ahaan laanta Dalxiiska. Waxay tageen ayaa maqsubaadka sadexaadada webiga saameynta injeesidii dadka. Alxamdulilah, maasha allah, deeqdan ayaa ahaytay bariis, sokor iyo saliid. Waa deeqdi labaad aan soo gaarsiino dadka danyarta ah. Inta aan ka badan inshaa allah taa garajuwan ana aan qabano haddii ilaah indiinna. Tan kale ay codsi adaga in si jeediyaan hay-adaha caalamka rugan meen baahana ina kaalin weyn ninka jeesada insha allah dila aan diinna. Waana masjid. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh. magaalada Jowharna, hadii anaga aan gudubna daawadayaale, may kacloynaa warbixin ka xisaabsanta awooy Soomaali Bantu oo ku sugnaanta kaamamka qaxootiyada Kiyaalan ee magaaladaasi to Jowhar ayaa la sheegay in ayada haween saq dhexe intii Lonkoy la wadadii ayaa la qofsaday. Haddaba ayadan ayaa jirta 85 sano ayadoona markaasi to isbitaal Kiyaala ee magaaladaasi to Jowhar ayaa la kasa sheegay in ayada aad iyo aad ka dig bohoyto wana ka cabodoyto dadka maamul goboleedka Hirshabeelle iyo ayadoo markaasayto dowladaha markaasay caalamka arrimahanayto in sheegayto weliba sii ah dowladda dalkaasayto Soomaaliya. Haddaba muuqaal oo maamadaasayto markaa ka hadlootiya daawadayaal si ay ka targalnay balniiladaysada.
aniga nin qori wata ay qabtay hooyaday iyadoo musqul soo aaday as nin qorule inaas qabsaday aas kufsaday as garab ka saartay markaan maaqna hooya aa markaan dhahnane waa oola baxay meel baan u aadnaan waynay oo meel ooga shad aas geystay saaka subaxnin baa laga soo qaaday booshashka u yimid hooya waxay u soo baxday musqul albaabka agtiisa oo ku qabsaday ka dhacday degmada jowhar gobolka shabeelada gaar ahaan degmada jowhar oo lagu sheegay in lagu kufsanay haweeney 80 jira annaga haweeneyda markii naloo keenay ciidanka booliiska markii meel ay ku soo arkeen waa soo qaadeen iyo maamulka gobolku isbitaalkan u dirna warqad rifeertaan siinay dadkan aad arkaysaan oo saddexda qofna waa u soo qabanay arrinta lama rabo in yacni wax la buunbuuniyo wax la dhibaateeyo bulshadana la marin habaabiyo run ahaantii jirjiraaidkan wuxuu ku saabsan yahay soo bandhigidda dhacdadan foosha xun leh ee wax laga xumaada ah haddana habar waayeela ee 90 u dhow maanta tiri 90 ku jirto in heerkan aan magaciisa isu nimaado qof kastoo muslim ee ama bini aadan ee waxaad ka danqada waaye wuxuu ka xumaada waaye sida ay noo sheegeen laamaha abniga inay baaris ku socoto nimankaas saddexda oo lagu sheegay dembiiliyaal ma ahe waxaa la yidhi eedaysanayaal waaye laamaha abnigana waxay magaciisii baaris ugu socoto annagana waa ka dhal sugaynaa hadduu ilaahay yidhaahdo cid kastoo falkaas geysan waa cambaaraynaynaa dhacday jowhar oo run ahaantii aad u xanuun badan oo weliba ay waxaan la filahayn way dhici jireen dhacdo badan waa dhici jirtay oo gabdho waa la xoogi jiray oo waa dhici jirtay laakiin midda hadda la sameeyey oo dhacday ma ahanin mid oo mid rumaanta aan hadda waxaan ku sheegnaa ama aan ku tilmaami karnaahu ma ah rumaanta waxaan isleenahay arrintaas qof miirkeedu qabiyo fayow inay samayn kartaahu mana la ah waxaan maanta shirkan jaraa'id uu ku saabsan yahay arrintii la yaabka lahayd ee ka dhacday degmada jowhar ee ku saabsanayd islaantii 98 jirka ahayd ee qoladii kufsatay hadda qaar ka mid a aanu soo bandhignay dadka aan u jeediin maxaabiista oo saddexda ah waa dad eedaysanayaala ma aha baarisaa socoto waxaan samaynay taliskii markay u yimaadeen boliiska ay u yimaadeen dhibbanihii waxaa loo diray dhakhtar baarisaa ku socoto saddexdan qofood aa u jeedaan waxaa loo soo qabtay kiiskii isaga ahaa waxaan aad iyo aad ula yaabanahay mar badanna dhacdo in warbaahinta qaarkeed ay soo bandhigaan ay yidhaahdaan waxaa wax kufsaday ciidan waxaa wax kufsaday ciidan inaysan ahaynin maanta ishiinay hayso ay yihiin dad shacaba kiiskaasna loo soo qabtay baaristana ay ku socoto isla jowhar ayaa ku guda jirna xalfada 58aad olanka soo koowda luuliyo warkaasna aynin haya waryaheena macaane magaalada jowhar caasimada dowlad goboleedka hirshabeelle ayaa si weyn loogu dabaaldegay xuska sanad guurada 58aad ee kasoo wareegatay markii gobolada koonfureed 1 July 1906 ay ka xoroobeen gumaystihii talyaaniga islamarkaana
ku guuleysteen israacii labada gobol ee waqooyi iyo koonfur. Munaasabadda ayaa kasoo qayb galeen madaxda ugu sareysa dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa lagu qabtay xafiisyada maamulka, waxaana khudbad ka jeediyay maamulka iyo xildhibaano iyo wasiirada Hirshabeelle.
Oh, God, I'm going to go to the hospital.
dayaanka isla markaasna ay la mudoobeen gobollo iyo guud. Waa dii taariikh leh dhalinyarada Soomaaliyeed ee deegaankan oo dhan waxay anfacaysaa inaan meel u soo gudajiyo sida dhibaatada loo degtay dalcan iyo jooga. Annagoo midaysan oo ninyana mas-uul iyo shacab aan u talahay waa inaan arrintaas saaxgeer aan ka jeedinaa. Hello.
way hay daawadayaal hadii anaga magaalada muqdisho aan gudubno ra'iisul wasaaraha dalkaasi Soomaaliya mudane Xasan Cali Qeyre ayaa furay shirka madatashiga ee dalkaasi Soomaaliya hadaba warkan ayni ka targalay wariye Cabdirsaaq Kaahiye Maftax ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Xasan Cali Qeyre ayaa daa furay kulanka wadatashiga qorshe wadaaga gudiga wadahadalka iyo hay'adaha ku shaqada leh siyaasadda loo dhanyahay oo maanta ka furmay magaalada Muqdisho. Ra'iisul wasaare Qeyre ayaa sheegay in shirkan uu muhiimad gaar ah u leeyahay ummadda Soomaaliyeed, lagana doonayo ka qaybgalayaasha in ay la yimaadaan waxqabad muuqda si natiijo wanaagsan ugu soo baxdo hawsha aad isugu timaadeen. Waxa ay ka turjumaysaa mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed waa budhigga qaranimada Soomaaliya. Waxa aad isugu timaadeen sidii ummadda Soomaaliyeed aad ugu samayn lahaydeen mustaqbal ka duwan kan aan hadda haysano, ayuu yiri ra'iisul wasaare Xasan Cali Qeyre. Meeshaan aad fadhidaan waxa ay ka turjumaysaa in aad fursad u leedihiin in aad qayb ka tihiin qaabeynta dastuurka iyo ummadda Soomaaliyeed 500 oo sano ee soo socota. Waxa ay ka turjumaysaa in aad ka aranaysanaysaan ummadda Soomaaliyeed sidii awoodda gacantooda loogu soo celin lahaa oo 2020 doorasho qof iyo cod ah ay ugu dhici lahayd dalka iyo in la dhammaystiro geeddi-socodka federaalaynta. Waxa aan rabaa in maalmaha aad halkan isugu imaanaysaan aysan idinka xumaanin saacaddii, in aysan idinka khasaarin maskax shiil ayaa halkan la isugu yimid, ayuu ra'iisul wasaaruhu kula dardaarmay ka qaybgalayaasha kulankan. Kulankan wadatashiga qorshe wadaaga gudiga wadaxaajoodka iyo hay-adaha ku shaqada leh siyaasaddaas loo dhan yahay oo ay ka qaybgalayaan dhammaan hay-adaha iyo wasaaradaha ku shaqada leh tubta siyaasadda loo dhan yahay ayaa lagu talagalay in uu socdo 4 maalin uuna soo xirmo 8 bisha July. Cabdirsaaq Kaahiye Maftax, telefishinka caalamiga ee SBTV, xaryaha qaxootiga dhadhaab. SBTV barta bulshada Bantu.
xalfad qalanjabin dugsi islaami iyo kadhidi xiriyasha qaxootiga dhadhaab warkaasna ay ninhay wariyeen muqtar kaambacos xafladan sida wanaagsan liin sharahayaha abaabulin maamulka macallimiinta waalidiinta iyo weliba ardayda wax ka barada ee madrasada abubakar sadiiq gaar ahaan qaybta dugsiga sare iyo may xafladan laaka bandhiga khudbada shalgadiisanya oo ka turjumaya muhiimadda leeda walbarashada diinta islaamka iyo آبائي أمهاتي أساتذتي أيها الحفل الكريم سلام الله يسر ما أقيمت صلاة من عباد خاشعين ما ظهر وما خفي وما علن وما ظهر وما هجن وما حسن أحمده وهو أهل الحمد والتحميد أيها الآباء والأمهات والأساتذة الكرامة Jayamantijas, Barantis, Vitulantis, Allah Christus and Allah Subhanahu wa Ta'ala. Peace and blessing of Allah be upon you. All praise be to Allah who completed religion for us. First and foremost, thank you to the Almighty Allah, glory be to Him who allowed us to attain in this very right lately. إنه عبدالله يجب أن يكون أوامرتي إلهي قاطعاً عما هيئة نوائد إلهي هذا هو حسب ذلكين إلى الله سبحانه وتعالى إباليسي معنا تقول الله سبحانه وتعالى أولا مرة أن الله كبرنا وهي الله سبحانه وتعالى أولنا قريبا أن قطرنا وقالنا وهي الله سبحانه وتعالى ونجد يبني أنكارنا نبي عليه الصلاة والسلام سلسل سلام وقالنا أنه وضعوا رسالة إلهي سبحانه وتعالى من الله فاسدي عن الشيء oo ku sameen jireen aanay soo gudbin laba laabkeed inay sii wadaan oo inay hawl dadaalaan oo macallimiinta ka dadaalaan oo hadduu wax laga qabanayo meesha ugu xumishaara ay ka dadaalaan oo ay ilmaha soo kaliyaan qarinkooda ruugooda kutubkooda labiskooda caruurtooda ay soo kalan qaadiyaan ama isku soo gudbidaan dugsiga kale yeena idan tagi aw malaynaha inaad cilmigii aad sulka afurateen dhinaca kale maamulka madrasada abubakar sadiiq macalin cabdixakiin iyo ka hadalay muhiimadda iyo leeda walbarashada iyo weliba waalidiinta inay ka dhiirigeliyaan caruurtii inay wax baradaan mahadceliyo mahad ballaaran allah tabaaraka watacaala ilaahay subxaanahu watacaala noo suurageliyay aan soo nimaadno waxsara dugsiyeedkii inoo soo dhammaystiray insha allahu tacaala waxaynu bilaabi doonaa khatradii labaad waxaan leeyahay sara dugsiyeedkii cusba oo noo bilaaban doona hada shawaar walba waxaa noo bilaaban doona sara dugsiyeedka marka allah tabaaraka watacaala kelmooyinku waxa weeye waa tadaarab tadaarabkii la jeedinay ka mida maadaama aan u walanahay macalim iyo waalid labadaba wax badan baa noo muuqda oo khalad oo awalaan jiri jirin oo maaragtay ardada dhexdeeda wiilan iyo gabdhaba gabdho keliya maaha wiilan keliyana maahan waxyaalaha waxaa ka mid a xilligii waxbarashada la imaan jira oo dib looga dhacaayo oo ardayga xilligu doono madarsada iska imaanayo madarsada waxaa soo gala hal saacee marka la dhamaysa laba saacee soo gaa bilowda ardadu aad bay usoo daahaan waxaan dhigaa waalidka in maqlaya iyo intaan imaqlayninba ardada idinkaa dhalay idinkaa gurihii joogo ninkaasoo tabataabinaya ilmuhu xilliga madarasada ha yimaado labo ilmaha labis baa loogu talagalay madarasada ku yimaado si kastaba ahaatee ma aha markii inka horeytiyo madarasada abubakar sadiiq oo laka qabaday xaflad noocan ah iyadoo inta badanba madarasadan intaaganta horumarinta diinta islaamka iyo weliba maadooyinka maadiga ah taas oo ku sugan yahay macalimiin khibrad iyo heer sare مختار حسن تلفزيونك عالمي اس بي تي في دداب ولن ماينين كل ساعتنا وررك اس بي تي في
وهي نهادا ما يقولوا قلنا برنامج ك SBTV. سيدنا الله سبحانه برنامج ك SBTV وكيف بالله أنا مركزي توسين سقط بيني برنامج ك SBTV أنا سقاطنا سيدنا الله سبحانه دتوينا مركزي تو كشان نوليان إدل كاسي تو سوماليا. سوماليا مركلة كده وودنكا هذا دتك سومالي دوا كلا دتك سومالي جلاد أما سومالي جرير هذا مايلان كاسي سوماليا دتك دام وده سوماليا واي and hadii aniga intaasay in ku gudubo maalanta July 1st ama July 2nd ayaa maylanka se waa 2 luulyo maalanta dawladda Soomaaliya xurlumada qaadatay waay hadaba sidii la socotaan 2 luulyo xaflada kala duwan ayaa la kasha la qabadeey dunida caalamka meel walba yaani konoliyan Soomaalida markii la kareeyo in dalkaasi Soomaaliya siyaasinta Soomaali bantuuda oo konoliyan dunida caalamka kasha la dhiganyaan sida kuwa ka kumaro ama dadab ama dalka Mareykanka ayaa xafladaha noocaas ay to angeliyayna ama baaramaha sayto in ay ka gaabsadaan meesheen oo ay hadaba dadka barnaamijka SBTV tadwaat walbo falaan qayaa ayaa arman ay to ka dibbadi bal daawadayaal ni la deysada assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh dhamaan waxa meesha ka salaame bahda SBTV channel wariyalkeeda وريا متكا وريا مختار أمريكا وريا مختار كامبعوس وريا كابلو كتيتو وريا عبر صاقة هي مفتاح وريا يوسف دابيانبا وريا معاني أحمد حاجي ودنا كو سلامنتهين لمانتينا وحا ماشاك السلام بهو انت سومالي بانتو مال والبا ايجا كنوليا أدونك دل ايو ديبت با مال والبا أدونك ايجا ان كنوليا وحان ليه السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أنيغو أح إيسا بالدين موسى بالدين ودنا كم حسن تهي وريا مختار أمريكا سيدا عدك نينسا دير ستي وحان اللي يهي أنيغا مود كيغا وحي إلات تهي إن سو باشا سومالي بانتو أما باشا جرير ويني أيغا تقيب قادد وايان دبال دقا أما حريو أما حريادا سوماليا إن أيغا تقيب قادد وايان وحي إلات تهي كلبا دروف أمبا تقصبتي دروف ayaa ka qasabti duruftaas oo ah marka aniga kisir bilaabo dagaaladii la wada gali oo qaybsanayne Soomaali ahaan Soomaaliya ahaan Soomaali ma ah Soomaaliya ahaan oo aan ka qaybsanayne la wada gali jibna la ka ahay Itoobiya dagaalka Itoobiya markii dagaalkaas gabagabadiisa la sadeeri dagaalkaas gabagabadiisa iyo burburka Soomaaliya ayaa kulmeen dagaalkaas gabagabadiisa markii la sadeeri sana laba sana ilaa saddex sana dagaalka markii oo ciidamada furunta fadhiyaayeen furunta Itoobiya fadhiyaayeen ayaa Soomaaliya dawladda Soomaaliya burbur kidi markii burbur kidi sirkaal walba ama madax walba oo magaalada madaxda xamar roogay guutidiisa ama qabiilkiisa oo furunta jiray adeeg amdirsidi in meeshaan burbur jire oo baartay qabiilaysi xamar ka dhalatay dawladdi liiqliiqato dawladdi salkeeda kahi qof walba ciidankiisa ma indirsiday ama furuntii isaga qabiil ahaan qusayd ya adeeg amdirsidi wargashidi marka waxa dhintay ciidan walba ama guut walba hadii su daarad ahay in uu daarad ahaan is adeeg dirsidan isku qoyan jabsidan meel alla meesha dhul daarad jiray ayaga aan jabsidan aw habiye isagana waxa adeeg sun adeeg dirsidi isagana ma insa jabsiday xamar iyo dhulki habiye lahaytay aan sa jabsidi ay saheri marka waxa saheri jireer saheri jireerti ciidamada ahaayeen furunta roogaya ciidamada Soomaaliya ahaan furunta roogaya saheerti jireerti iyo injileec ah qaar ma in jabsadeena Itoobiya gudiisa aan jabsadeen Itoobiyadii dagaalka ka dhaxeeyay oo furunta roogayeen qaar Itoobiya gudaha aan jabsadeen haddii marba magaalada madaxdii dagaalkii oo burbur kidii oo maartay kala guurna iyo deerti ay saheri qabiilada kale iyo jireer iyo wixii kale markas adiga maasha ma aragtay
oo kisto ka yaraayeen ayagana wax waaye gudaha Soomaaliya aan sajabsadeen aw jireer meen sorori golaan sorori dulkiisa daayba sulka la ka wadi ya aan sorori may dhiitay jireerti oo ratti daarood ila qabsati qara meelahaas la ka xasuuqi hor aan ka dilan markii dagaalkii qabiil usun shalbahi lan aqoon al-islaalis liskasay qara miwa daaroodkii u rahan qara dilan wixii ilaahay ba aan kasoo dil qara dildili mayn la ka dibdiloy ee dagaalkii la sajiray laakiin los oxygen aad hub ila sororti qoriga kan aqar lan dildili ki habiy rahi qara isagana saasa sunu lan dildili hub kan ki oo dhul kishan sorori gol on sorori dhul kisa dayb la ka qabadi af bobi on sorori dayb af bobi la ku waday on sorori isagana markii dagaalka marna dhulkii habiy sidero marna daaro qabado ila aqoon la islay nimba waxa naqatay ninkii soo aqoonsado in us dadkan dagaalka haday isa jirjiran hubbi kam qorigi iyo haday dadka dagaalan jirti shan qoriyad qabda hebal qoriyo qabaay kam alan dilay ka kolba isla ogni arintas arin maanta dad kula ka salaysan ma isla ogni qaar saas la indili marka taas soo dhaaf tan hadda in qoy xurriyada xurriyadan wax waayo horta wax way nafta nafta tarbin alko korea nafta tarbin ako korta ama maano haddii nafta tarbin adiga tarbinta ay tarbinto tarbito ay horta nafta ko koraas tarbidi iid ee naftayna annaga baasha Soomaali baantu waxa ku soo kortay tarbin oo gumaad ah nimankaana waxa way Soomaali jilaa naftooda waxa way ayagana tarbinta ayaga ku qortay ma ate tarbinta hadda idinka ka aragaysan wax walba faylan in ayaga la ka faylan wax walba wanaagsan ayaga ka wanaagsan wax walba macaan ayaga ka mac wax walba ma aragtay oo hadhow magac leh ayaga ka faylan wax walba oo hadhow baartay taabasho leh ama taariikh leh ayaga ka faylan yihiin marka miwa naftayni annaga may ku kortay tarbinti ida ku kortay may ate tarbin gumaad ah marka Soomaali waan nahay run way laakiin nafta annaga ah may ku kortay tarbin gumaad ah ayaa ku kortay oo illa alana gumaadki gudaha aan kala jirna maayna wax noona qosooye male marka dabaldeg taariikhi wax la way dabaldeg wax way taariikhi la yahay xurriyada Soomaaliya waa arin taariikhi leh ingiriiski iyo talyaanigi annaga dadka dhulka gumaysiiyay anay hadda maanta laakiin may xigsanay annaga waxa xigsanay dhulkaan dad ingiriiska italyaaniga ka sadderi Soomaali jilacna ay ku sadderan annaga korko koyni maaragtay ayaga dhulkii soo ingiriis italyaani ayaa ku gumaysiiyay kadibna xurriyad la sii ayaga saas qabam in ayaga lagu gumaysiiyay kadibna xurriyad la sii ilaa annaga in annaga markii ayaga xurriyad la sii kadib la annaga wadanka Soomaaliya annaga maaragtay koyni ayaga nisu dhaweeyeen marka annaga wax way loo ma ooyeen loo ma aareen ilaa ingiriis ma ogno talyaani ma ogno dad talyaani ingiriis ka bacdi iyaga xurriyad haleen ka bacdi annaga wadanka koyni iyo horta annaga ayaga saas aan qabam jilaa walba deer warsto ma ki dhaha Tanzaniyaan baad tihiin Tanzaniya ka imaateen Kenya ya ka imaateen Afrikaan aad ka soo baxdeen maahane wadankan Soomaaliya ayaa idinka ka qabateen idinkoo roobtan iyo annaga siin ku koyni hal jilic Afrika sabo ki ilaahay yagsha absoluut maahane ma aragaaso marka annaga se marka taariikhigi wadanka Soomaaliya lahay in annaga ka qayb galno se annaga marka quluubadeena insa galaas ila annaga laabteen farax ku muuqdo annaga laabteen farax ku muuqdo annaga laabta ku xumne laabta ku xumne calaasha ku ooyayna sababtu ah taasna ma ahan xaasidnimo annaga ninjeyti ma ahan waa gumaad annaga nafteeni ku soo korti aa jirta gumaad nafteeni ku soo korti marka runtu iska sheegno ko oo yalkeeni maartay wax garadka ahayn ama madaxdeeni baasha Soomaali baantu ama jireen weyne labadaba midka anag dhaho madaxda aad malato sababtoo madaxda ayda naftirkeeda taariikhi badan ahayd madaxda taariikhi badan ahayd sanka qayb galaas
haddi dhatiyo dhaggalo in aad maartay galay oo haleen haleen digir la ka fardhi in aad kana qadta maahine waqtiga haddi aadun hadda ka qayb galno hata taariikhina ma kala hadalno taariikhdu illa al ana ayagoo ba xusayd taariikhda illa al ana ayagoo xusaas maxaa dhacay wadamo badan ee madow iyo cadaan la ka degan yahay jiray laakiin taariikhdu way u siman yihiin sharciga aan simanno laakiin waddankan sharcigeenu ma aan simanno taariikhii annaga beesha Soomaali baantu bannaanka sidigaasoo aan simanno male male hal sheego hadda odayga sheeg haddii dadto odayga canjeero cunka ah canjeero cunka ah oo hadda maarta qofku shaahi oo guryahooda ka dhamow haddii badu ma jiraan nasiib buundo nasiib buundo may taariikhii ayaga hadda ka sheegayaan ka hayaan nasiib buundo taariikhiisa annaga haysino oo maaragtay nin qorinta annaga qabne taariikhda nasiib buundo ayaga meeqa taariikhiya haya tan hadda baldeg kasi dambooye taariikhiya hayaan waxba qorqorayaan waxba saarayaan marka nasiib buundo annaga haysina maana ayaga ma haysidan hadda wax maanta waddanka Soomaaliya la ka sheegow annaga maanta magac taariikhi la dhahow annaga maanta sheegreeno waa taariikhdaas nasiib buundo oo meelaha qaar iskoolaadka iyo meelaha qaar iyo annaga weliba annaga ka dhagna maayna ayaga ma bani ogolyanba marka seen calooshayna ka fiyaabadaas annaga banaanbax iyo dabaaldeg iyo xiisad iyo ma aragtaayo iyo sanad guuro iyo xurriya iyo se annaga weli xurba ma aano se xurriya ka qaadaane se xurriyanka dabaaldegay annaga xur ma aano annaga xur ma nihin xur ma nihin annaga xur ma nihin sababtoo ah gumaad islaamka aan qabayne iyo annaga nisaarinye oo waddanka Soomaaliya isku dadkana ane isku diintana ane isku luuqadana ane amay ninka saarinyo annaga walaalaheenin waay islaamnimada walaalahe Soomaalinimada diinta annaga aan lane laakiin taas annaga qabna maahine dadkan ayaga ma qaban annaga weli waddankan gumaad ayaa ninka saarinya marka walaalayaal daqiiqadan in ka dheeratay in karaa la ahaada anigu ah Ciise Abdiin Muuse Abdiin anigu aragtidaydaas ay tahay sababta gumaadkaas annaga dabaaldeg ma sameyn karno waa in annaga horto meel annaga ninkaas ah oo annaga xurum ane assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaan bahweynta ku xiran telefishinka SBTV meel walba joogtaan waa idin salaamay maalin wacan iyo maalin wanaagsan waa idin leeyahay dhammaantiina iyo saad u dhantihiinba waxaan kaloo salaamayaa dhammaan daawadayaasha barnaamijka SBTV oo in badan waqtigooda iyo juhdigooda ku bixiya aad iyo aad aan u mahadsantahay insha allah sida taageerada leh lixaad kale aad warbixinadiina aad ugu taageertaan SBTV waxaan rabaa inaan falanqeynta todobaadka oo barnaamijka todobaadka aan falanqeeyo iyadoo barnaamijka todobaadka uu wariye lagu weydiiyey su-aal ah maxay ku dhacdaa inaan ka qayb qaadan barnaamijka dabaaldegyada ama fantifaaliyada loo sameeyo maalmaha ciidda xorriyadda iyo maalmaha kale ee dalka Soomaaliya loo sameeyo maxaa bulshada baantu ka reebay inay u dabaaldegaan runtii markaan dhahno dabaaldegga iyo fantifaasyada iyo dadkii usoo halgamay ee dalka kan waxaa kow ka ah qowmiyadda jireerweyne ama Soomaali baantu oo kamid ah Muse Makanjala oo dadka qaar ay u yaqaanaan Nasiib Buunde waxaa u kamid ahaa dadkii sida weyn ula dagaalay gumeysigii Talyaaniga Qasim Hilowle oo aan wada garanayno inuu ahaa alfanaan aad iyo aad mutaqaanaa taariikh ugu lahaa sameeyeyna heesta calanka Soomaaliya hadda aan qaarno oo Soomaaliya toosto kamid ah marka maxaa dhaliyay marka inaysan mataqaana dadkan qayb ka noqon fantifaasyada ama dabaaldegyada loo sameeyo qayb ah runtii qayb waan ka nahay laakiin in badan oo annaga naga mid ah si toos ah masraxa ama uma soo gasho social media ha uma soo dhigto laakiin fantifaasyo walba oo dhaca waxaan ka nahay qayb
waxa yirida keenana in mataqana dadkii gobolnimo doonka abaqada Sheikh Saxawdiin ba kamid aha ee lixdi ee dhalinyarada Israa'il ee xudumada u soo diray laakiin waxa la daboolay xaqooqdii marka iyo aragtidii dadkan ay lahaayeen oo ah in dadkan miisaaniyadoodii iyo waxqabadkoodii banaanka loo soo dhigo ayaa la qariyay marka dadka qaar waxay u arkaan marka in mar maadaama hadii la qariyay fantafasiyadii iyo mataqaana dadkii algabayaashii ayaga ka tirsanaa ee marka u soo dooday magacoodii miisaaniyadooda hadii hoos loo dhigay waxa ka go'naatay in ay iyaguna ay daliilaan ama kowda luulyo ama 26 juun iyo 12 oktoobar oo ah maalmo miisaan iyo maalin ku leh dhammaan ummadda Soomaaliyeed marka waxa mar walba marka aan faraya bulshada meesha ay markii hore ay qaab dadban ay u taageerayeen ama ay aga qayb qaadanayeen barnaamijkan horumarinta fantifaasiyada loo sameeyo maalmaha xurriyadda inay qayb weyn ka sameeyaan mashruucyo gaar u ah oo ciyaarahooda lagu soo bandhigi jiray baajiri jiray hortii oo ah shireerowga iyo ciyaaraha kala duwan baa jiray marka dadkii hadda maxaa arrimahaasi loo wada la'yahay oo loogu soo bilaabay la'yahay waxna loogu qaban la'yahay marka dhahno runtii waxyaabo waaweyn baa jira oo dadkan mataqaana hadda ku beeran qalbiyan iyo cududo weyn loo dhibaatooyin waaweyn oo loo geystay taasoo kasoo kabanayn in haddana raadgelin aan laga bixin laftigeeda waa lagu aanayn karaa marka waxaan dhihi karaa waa qayb baan ka nahay waddankana dadka lagu gumaystay oo kow ka ahaa oo usoo halgamay baan ahayn kili asayle waxaa lagu qoday kili asayle qoryooley dhankeeda uu ku yaalla waxaa lagu qoday oo lagu gumaystay waa beesh jirirweyne oo intaasoo milyan oo dad ah kaga dhammaatay marka taariikhaha marka meesha ku jiro marka annagaa loo baahan yahay inaan taariikhahayna xusno si gaar isu guud aan u istaagno marka wixii dhaqaale ah aan ku bixino oo qaab maalmahaasi annaga laftigeena aanu casuumo sababtoo waddanka maanta adiga aad leedahay haddii mataqaana haddana GCDC iyo sheegatadiis iyo maalmaha ciidda uu leeyahay lagaga hormaro oo mar walba aadan adiga qayb ka ahayn runtii shale berri waxaa la dhihi karaa in mataqaana adiga qayb kuma lihid waxaan mataqaana si lagaga garab marorsado marka aniga qorsheeye ahaan waxaan ka ahaa qayb dadka u dabaaldegay maalinta 1 luulyo iyo 26 juun oo in badan mataqaana aan ku qaatay laakiin waxaan ahay shaqsi waxaa loo baahan yahay marka inaan abuurno fantifasiyo ama fantifalo oo arrintaasi aan annaga laftigeena qayb kaga noqonayno oo aan ku soo bandhigeyno taariikh nololeedkii dadkii annaga halgamayaasha ahaa dadka usoo halgamay iyo hiddaha dhaqankeena inaan ku soo bandhigno marka aad iyo aad baan mataqaana aan ugu dhiirigelinayaa bulshada inay arrintaa u istaagto aad iyo aad baan ugu dhiirigelinayaa siyaasiyiinta inay arrintaas ay laftigooda qayb ka noqdaan diyaarinta iyo qaab diyaarinta ay qayb ka noqdaan maadaama siyaasiyiinta inta badanaa ay dhahaan annaga waxaan matalnaa marka dowladda oo shaqsi walba leh marka mar walbana waxaa muhiim ah in taariikhdaadii iyo taariikh nololeedkaadii iyo halgamayaashaadii aad dabadda soo dhigto aad soo bandhigto aad iyo aad umahadsantihiin waxaan mudaa in aan daqiiqadii dheeraystay 5 daqiiqo ahaan laayay marka dhammaan intana daawanayso oo barnaamijkan SBTV ku xiran waxaan leenahay bal mar walba badiya ka qayb qaadashada horumarka iyo waxqabadka bulshada waxaan kaloo arrintaani aan kaga faa'iidaysanayaa anigoo jecel in aan hambalyo aan u diro maamul goboleedka Jubbaland sida reshuffle-ka ay ku sameeyaan ama iskuul qaska wasaaradihiisa ee dhanka mataqaana wasiirada iyadoo Cusmaan Xaaji Maxamed Virus loo magacaabay wasiirka sportiska iyo ciyaaraha waxaan leenahay jaal wasiir hambalyo insha Allah shaqo wacan waxaan rajaynayaa bal xafiiskani lagu dhibo inaad si fiican aga soo muuqato oo aad bulshada ciyaaraha jecelna aad kaga faa'iidayso kuwa sportiska horumarintiisa jecelna aad kaga faa'iidayso aad horumar gaarsiisay guud ahaan gobolka Jubbada Jubbooyinka ama maamulka Jubbooyinkaba aad iyo aad umahadsantihiin idinna daawanays assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh dhammaan siin salaame shaqaalaha SBTV shada Mukhtaar America waryamudka intii anaga kasaw ka tiito intii anaga kasaynana ooraan lahaadayan aad iyo aad aan ka mahadsantaan SBTV tuubigan maanta intaan in dhigteen too anaga sugayni way wana sugoyni way Soomaaliya yacni festivalkan la ka dhigooyo
anago o Somali ena may ninin kuway sual failowe Mukhtar America sualas adi at yaanka mahasanta fikridad na fikrid failowe taas naftiya ba may lafado ene datka wala laha ene wal insheakno wali anaga o araktada ene eh marka manta festadi Somalia leka dakoi horto anaga kajirna wajib anaga no sarangway Somalia walkasta leka dako horno madhiye ama yaani wada jirgye walkasta ba Somali kasabsan ama walkasta ba Somali debaw ini unna kalantayna ka gadan way taas wajib anaga nasarang ilahi na nasari way sababtu maywa magaga ina ba Somalia na nadehaw unu Somalia na nadehaw Somalia datka digayang wajila iyo jirir datla kasaway afartiya gis na kadigani jirir jilaa na sidaas okal afarti gisa kadigay marka may lambahe nya wal kasto Somali qosay ini una kalantayna ka gaadano may kamid day festival halar day hanagato festa sodi adan kasas July kowti June 26 hisab sin yan badan yan se festival gi hayne madahweene kasta bata yani waqtigi ama yani level day ama memorial day wala dahaw jir buhan badan yan lakane madana yan on jirir ahang may dibeno hayse Somalia da ba ma'ana jam makasoyna nan wiya mai raga sen nan o yani Somali me enno do hoy tas dipoy Somalia wadan kale ke jere bantu enne jirir hanu bantu I jirir semoy marka arakta kasta adar to jirir weyn le way mele bantu enne jirir weyn enne semoy marka mayna nen ka bahnya anaga inni uno Somalia inni uno andalani inni uno ugano adi Somalia wal ninki andalade badi adan ugayn ama inni adan dalati badan ugayn onogi adan dalya tagi Somalia inni adako koyti an kasoyn adan ki chekoyn marka go hoti ka dalati runtu so inni wadanki adako koyti inni us ugado wajib adako saran way onoga inni adwan sheekto hada festival ka sadino no wayo hada mizana o adi adan na husun way tas nasib duro way anaga mayna ninka bayanya inni uno o holas amal kalantayna ka qaadano tu meel ka jirtway taasna may dhibasheeno siyaasintayn iyo aqoonyahan kaayn iyo wax garad kaayn ka jiifan waxyaalo farabadan anaga yaani qayma lahayn yadana yaani sida guurka aroos hadii la dhaw America farta gees meel ka jir hatta in digna kiin kooy dhalinyari iyo dog iyo doob taasiya diidi ki olkin abaya ta taasiyuda kooye taasi kasano na taasi aroos laakin waxyaalaha adduunka ka shaqeeyo ama news madaysidaano may la dhahay kale nan wiin way marka taas nasiib dar way may fadaaynay siyaasintayn waxan walka bedelan aqoonyahan kaayn iyo wax garad kaayn in hoolahan walka bedelan taas nasiib dar way hadii uno ka gaabinina intii hor in jeedi in waxan walka bedelo taas aan aragtidee may eta nasiib dar way Soomaaliya anaga lan Soomaaliya wadan kaayn way Soomaaliyana jilaa ijireera dige may I mahal ko koode anaga nangno higiñe male number 1 ka enna laakin may dibesheeno ine waxyaalahaas ma daneeyano haday tiina hayni dadle han shabdo wayne nin ka di aragna le han shabdo waan eni honi eni fayle nyaba makasana nimbal doorodo han shabdo wayne dibka kaas le wuli na hayse da mayen wuli aragtada ina gaabanto way siyaasinta kulli wax garadka ama maamoyanka nin kasto oo hor joogin ay Soomaali bantu eni waxan walle ka bedelo professorial kayna qorshahan bedelan taasa ka darsada fadi nasiib darway نسيب دروي نسيب دروي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مجيء ومحمد شمالي أكون أرتقى مرتبة قاسهان من الصوت مركو ورسالة وحق السلام يا تي في عالمي إس بي تي في جرنال علمكم لك استاذك جوكتا مركتني إن شاء الله وحق الجينية إن حقيقة قاتل تي في عالمي إس بي تي في جرنال رماح حساسي قال كان نصو ديوكو أتن سوماليا إن قاسهان رماح حساسي قا أو een kogululi sidan ognahay waa een bulshada Soomaaliya meel kasta ay ka joogan een shanta qaarad in ay markaas een xaflado aad u fara badan oo halka lagu soo goobay kareen ay ku sameeynaayeen laakiin een ahayn qoomiyad markaas khaas u ah ee ayaga een u sameeynaayeen kogululi ma jirto sidan ognahay een waxa jirta kaliya Soomaali ahaan mujamac ahaan in ay markaas ay qayb kalaayeen tan kalena waxa rajaynaa insha Allah een dhalinyarada markaas oo anaga een namatashay iyo
odayaashii dhalinyarada iyo maamooyinka dhammaan waxaan wada rajaynaya insha allah sidaan uu qayb qaadano inaan sanadka sa sidaas camal iyo si ka fiican uu qayb qaadano. Rag badan ayaa soo xusay in aanaga sidaan unahay qowmiyadda jirar weyn inaan ka qayb qaadanin koogu luuliyo, laakiin dadka kale nagu faradheer yihiin in ay ka qayb qaateen. Taasina waa mid markaasi aan sal iyo raad aan lahayn. Sidaan ognahay waa in anaga aan nahay qowmiyad aad u fara badan, qowmiyad aad u weyn, aan soomaalida aan ka mid nahay meel kasta markaasi muxaashiradaas ka socoto in aan markaas qayb qalanay. Laakiin dadkii soo awaawulay sidaan ognahayba markastaba soomaali ahaan mujamac ahaan ayaa loosoo awaawula, maayna qabiil ahaan looma soo awaawulo. Sidaan ognahayba dhammaanteen waa ka qayb qaadanay. Intii ka qayb qaadanayna ma aha markaasi in ay markaasi dacaayad ay ku tuuraan qowmiyadda soomaalibaantu yiraahdaan anaga mana qaanin sidaan aan markaas aan ku xusno maalintaas ayada ah oo koogu luuliya ah. Waana qaanaa sidaan u xusno, waana ka qayb qalanaa markastaba meel kastano waan haddaad nadka iyo meelaha markaasi ku kulmaan bulshada waa naga dhaaman kartaan sidaan ugu qayb qaadanay, sidaan markaasi horumarka aan ka gaarnay, sidaan markaasi aan bulshada u dhexgalnay, sidaan u nahay qowmiyadda soomaalibaantu. Marka waxaan leeyahay dhalinyarada markaasi iyo ragga iyo dumarka uu markaasi dacaayadaha ku haayo qowmiyadda soomaalibaantu, mise ayaga nafsa ahaantooda toorayda qudh iska saaray marka iska jaraayeen bal dib ah loogu fiirsaday. Aan leeyahay walaalkayga iyo walaasheedan adin waxaan ku leeyahay halkan iga daawanayo, bal dib u fiirso, ha iscaaynin, hana is aflagaalitaynin. Taasi waxaan ula jeedaa mar haddaad tiraahdid aniga ma aqaan sida markaasi oo loo dabaaldago, mise bulshooyinka qaybteeda dambe mise qaybteeda horeba kuma jirno maadaad tiraahdid. Markaasi waxay noqonaysaa mid adiga sistemka kuu galaysa, mid waxaay noqonaysaa oo adiga ayitiinkaaga dambe aad ku dheelaysid. Taasi waxaan ula jeeda rag badan ayaa markaas kasoo hadlay S B T V journal oo markaasi dacaayad dusha ugu saaray qowmiyadda soomaalibaantu ay ku tilmaameen markaasi in ay muxaashiradaas ka qayb galeen, mise ayaga qowmiyad ahaan ay u dhigan. Qowmiyad ahaan uma dhigi karno, waxaan waa wax markaas soomaali dhammaan mujamac ay la wada leeyihiin. Marka aad baan salaam waxaan leeyahay dhalinyarada ragga iyo dumarka, markasta waxaan rajaynaynaa insha allah inaan ka qayb qaadano sanad kastaba wixii markaas soo baxo iyo wixii markaas noqoto wixii soomaali weyn ku midoobo inaan anagana ku midoobeyno oo dadkeena aan dhinac ka dhacno. Laakiin markii ay noqoto dhaqaalo iyo dagaal iyo wadahadal markii ay noqotona waa qofka sabo markaasi siduu u ogyahaybo khaas ahaan uu ku ahay. Laakiin markaad tiraahdid anaga mana qaani iyo ma ogniyo haddaad tiraahdid, markaasi waxay noqonaysaa wax adiga background checking mise systemka dambe oo adiga kuu kala maalmaalmaha ka mid ah oo adiga codkaaga mise adiga xukun is xukuntay mise maxkamad istaartay tirigo ummadeen kama qayb gashay, ummadeen mada yaqaaniin sidee markaasi dabaaldega ugu qayb qaataan. Marka aad baan isamaan dhammaan dhalinyarada iyo ragga iyo dumarka wax bartana waxaa rajaynaya insha allah arrimahan in ay markaasi wax aad u fara badan ay ka bedelaan. Sidaan ognahay wax badan ayaa la bedelay. Sidaan ognahay T V caalami S B T V journal rag badan dumar badan kuwada xiran, aqoonyahan ku xiran meeshan, sidaan ognahay siyaasiyiin meeshan ka buuxaan, laakiin waxoogaa dib waxay ugu gaabiyeen aan ogeyn. Bal insha allah ininkana waxaan wada rajaynaynaa insha allah sanad kasta iyo maalin kasta iyo bil kastaba inaad soo qayb qaadataan. S B T V journal waa T V-ga caalamiga keliya aan ka qabno caalamka. Sidaan ognahay qowmiyadda soomaalibaantu aad baan isalaam waxaan leeyahay السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يعني لا يروح معنا وحنا بس بل تبها الصورة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ولكن ما حمشي معي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. لما نروح ماشى السلام بحر إس بي تي في تشانل وريال كرا وريا متك وريا مختار أمريكا وريا مختار كامبعوس وريا قبل كتيتو وريا عبد الرزاق كهية مفتاح وريا يوسف دابيان بق وريا معاني أحمد حاجي. لما نروح السلام انتهين. أنا وعيسى بالدين موسى بالدين. waxaa meesha ka salaamay bahda Soomaali Bantu dhammaan adduunka dacladiisa meel walba iyaga kurugan. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatahu. Waxaan leeyahay jimca mubaarak. Waxaa iga codsi ah wariyaalka, waxaa iga codsi ah ma rabayna in aniga cod labaad mismar labaad isla mowqifkii leh in aniga ka sanaqado nidaamka iyo sharciga idaacadda in yaalana ma ahayne in aniga qof keli laba mar saddex mar isaga isla mowqifkii leh in ka sanaqado, maadaama
رجي صاحبتي إذا هاين وإذا عدك التحناين أيق أرجو إنك عد جابيا سأصدرت هذا أي أنا مرة بعد أن قصنا قدي عد أنا إن دريرين ما دام إستجا ما أرتين ده هذا كبهي ولا لي الواحد مرك عصدة إذا إنكر على نقطة إن شاء الله وحن لي هاي عدك وريا مختار أمريكا سلبتي آت يا إن إجاعد جلي وأنا مد ما أرتاي مدبر سجاني إن أرتاي عدتس نسديرو أرنت كله مدس حرية دا باش الصومالي بانتو أما جرير وين سدي لان قصو وح إذا قاد قاد ويت وح ويا جمال كا ودن الصومالي إن كسرني أم بس وقتي تاس أيضا وح ويا دبات بدن دبات بدن رئيس بدن أنا معرفتي نينجي ستي ما أن رالك أهين إن أنجا حرية دي ودن كني إن أنجا معرفتي كمرح بنانو نو لكن وح أنجا حرية دي حرني مدة ودن كأنجا سام أنك لهاتنا أما بدان تاني لك أدونك أنك ده عربنا ومثلنا تلاجري مدة ما أنت أنجا راضييني إن أنجا حرية دا أنجا حرني مدة بنان كأنك بنو حرية دا ودن كأم حرني مدة ودن كصوماليا مالين تجولاي كوغيدي أنجا بنان بحنو أنجا راضييني ومدة حنقل تاجيني وعائدة مالين تي مامل لكريسي جبلان مالين تي مامل كجبلان لكدواقي أي أنجا أن حنقل تاجيني إن أنجا مامل كجبلان إن أنجا حرني ما يوم مامل goboleed ka hal doogne ee maartay dad oo maartay maamulkaasi dhaqdhaqaaq iyo bidaan aragba leh in anaga ka naqad doogne tii ida ayti nasiib wanaag waxa waya maamulka Jubbaland nila fahan way maamulka Jubbaland nila fahan way waxa nin aragay dad ma aragtay oo haday colad ka dhahay amal ayaa nin aragay مادام السياسي والسياسة والبا استهجالي هادا واحا قد حموقوطا واماركي هادا انقدنا ماركتاي اما باشا صومالي بانتو اما بلشدا جرالويني لالله هاي اما ماركا حانتنا حرني مكالي اياغا حالان واماركي لقاق او هادا بريهان اي بلوينغان قدراري مامول قبولاتكا جبودا بحير تي اياغا هايتيني واحا عرقسيني دات هاداي لان يرا نمضوضا dad haddii dhalinyarada nimadooda waxa shud le iyo gawaad fidnoole an ahaad jiri Soomaali jileec ahaad jiri haddii dhalinyarada nimadooda dagaaladan qacda markii bilaabtay ayagoo dhalinyarada nimadooda shud le iyo gawaad iyo fidnoole iyo jaajus iyo an ahaad jiri meeshii walaalahooda walka kay sidan sheeb jiri ninkii walqaba sheeb jiri farmuug jiri ninkii maartay ee dawladda Soomaaliya quri markaas ka sheendhidi ee sheeb jiri ya hadda saada hadda la roogo marka deeq naqadeen odaynima iska bedelay haday dhalinyaro ahaayeen hadda odaynima iska bedelay kuwaas ayaa hadda ku sugan magaalada Kismaayo ku sugan oo hadda taagan in baashan Soomaali bantu ama jireer weyne in isaga maamul xur ah oo jibada dhexe ah suubsado ku soo horjeedi marka ma ijaab leh ee ninkan adiga lahaayti ama hadii tala ila seeto koobeele maya ma koobeelo miya adiga lahaayti waxa ba ka daran ki adiga kaaga ahay ki adiga kaaga ahay ya hadda may bas taaginye oo na hormud ah oo hordigne ah dadka hadii kin arag fadeen ama walaakin arag fadeen ama xumaa kin aragan laakiin adka hadda qosohor mari suhor marsi kikiga ahay ahada taagine ma yeleeno wan u dhimanayna ma doonayno dhibaatada ummadda la kahaye tulkiisa itiradiisa la kahaye dhibaatada shicibkiisa la kahaye ma awoodo in isaga ka hadalo Jubbaland meeqa sano way magaalada Kismaayo haysid Jubbaland ciidan an dhan ahaysid oo ku filan ahaysid in ayay Jubbada hoose ama jubada dhexe xurray waayto awoontii ma waysanto laakiin may sababi sabab ajirta sabab walaal yaa sabab ajirta
marka sababta iida ah aragsinya laakiin may wa xurmo ayo inaan soo taxadaro sababta culayskan oo ciidamada lanfasax waysinye ciidamada jubbaland sababta lanfasax waysinye oo dhulka muxray waysinte ogsinya isaga ogye laakiin in uu soo taxadaro xurmo ayo maadada kale ciidamo may jireena umadan gumaadka la tahay masaakiinta gumaadka la tahay ciidamo aan dhalaben oo aan diir naxayan aa jira magaalada kismaayo ku sugan ciidamadaas meeqa sanabay hal qalabay oo loon qayliyay hadda qalab aan ka filinayna haysidaan tii iida ah yaa dhiig aan layan in ayaga dadkooda ku xureeyan dhulkooda ku xureeyan madaxa lanka taagan in la fasaxna la diidin haddana ciidamadii ayaga ahaayeen ciidamadii dhulka aan dhaladen yaa haddana mayna diidinya in la fasaxo la diidinya ayna hortaaginya marka waxaa hortaaginya kan fitnoolaha jaajuuska oo maaragtay dabadhilifka hadday dhalinyaranimadis ahaa jiriyo hadda odaynimo iska bedel iyo fitishaari iyo iyo maaragtay iyo koofiyo sunno iyo camaamad iyo suduubadi iska bedeliyo in uu sato oday toleed ah ama oday qabiileed ah inuusan iska bedeli oo oday nimanan ahayne oo fitnadii iyo jaajuuskii iyo iyo maaragtay dhibaatadii usuu hadday dhalinyaranimadis wadaay aw weliba ka taaganya qaab odaynimo aan bedeladii marka kana hortaaganya in isaga ciidamada jubbaland maaragtay dhulkan laka fasaxo ama in isaga wixii lanfasax waayasinya usuu aragsinya in usuu ka hadal waayo ama ciidamadii dhulka aan dhaladeen raggii dhulka aan dhaladeen dhulkooda ahaay dadkoodada rafaadsanya oo hadda maanta ciil ma aha inta ka agi in mar lela fasaxo iyuu raban in la fasax waayo waxaa ka taagan dhibkaas kan marka kii keyna ahaay ayaa ka taagan marka waa in annagana xurriya markii annaga halna dhul annaga leh maamul goboleedka jubbaland sida hadda xurnimada iyaga aansa bandhigeen xurnimada soomaaliya sida aansa bandhigeen ama annaga ma in bandhig karne dhul annaga leh oo beesha soomaaliya bantu maamulka ah oo maamulkeeda iyo dhaqdhaqaaqeeda iyo codkeeda iyo ciidankeeda iyo kumuuqdan leh markii annaga lane ayaa maysa dhig karna annagana dhulkeenii xuriyadda soomaaliya sababtoo ah xuriyadda waxay tahay a markaas may gale korkeyna gale laakiin hadda korkeyna ma gal karo xuriyadda waxay tahay annaga hadda waan ognahay laakiin korkeyna ma gal karo jismigayna ma ka abuuran sababtoo jismigayni gumaadkii oo soomaali jilecni barti ayaa weli ka abuurini marka insha allah walaaliyaal waadna ku mahadsan tihiin koleba ma ahayni in aniga mar labaad kasanaqado insha allah wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatahu ciisa biddiin muusa biddiin guud ahaan warkii iyo intaas kusoo gabagabeeyeen warkana si toos aysiin lasoo siiyaayay anigoo kale ah mukhtaar america iyo madiina ibraahim warkana meesha toosanka daysadaay tana telefishinka caalamiga s b t v studiya dhehe markaasay toosiin kusi toosiino ee kiyaala dalkan maraykanka marka may leeyahay dadka s b t v inka hirnaayna toddobaad walba una daysadow amaba jecelya subscribe dhaha meelasinka qoronta subscribe argoyta dhahoyta laba sidii mar walbo barnaamijyada hawada anagasa geliyoyn ama wararka anaga hawadasa geliyoyna si toos kinkasa dhiyo mobilka waana bangalel kasalabaase dhammaantiina maysiin lane anagoo isku duwan wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.